kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeel tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaana hay cabdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga cunuqabateynta hubka soomaaliya odayaasha dhaqanka ee galmudugna waxay ku baaqeen in la dhiso galmudug oo mideysa islamarkaana waxay fariin u direen ahlusunna waaljamaaca barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadallo halka ay ka jeediyeen dhusmareeb odayaasha dhaqanka ee deegaanada galmudug guddoomiye muuselna waxa uu kulamo la qaatay wafdii ka socday beesha caalamka howlgalka midowga afrika ee amisomna waxay soo gebagabeeyeen tababar laba maalmood socday oo ku saabsan xaquuqa aadanaha ay u qabteen shaqaalaha maamulka koonfur galbeeda dhinaca kalena madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haween soomaali ah oo ku biiray daacish dib loogu soo celinayo gudaha dalka soomaaliya warbixin ayaa idinkaga heynaa waad ku daawan doontaan diiradda shabeelle sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani iyo wafdi u hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada nairobi ee dalkaasi kenya barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle tv waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya mursale ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed mursale sheekh cabdiraxmaan ayaa magaalada muqdisho kulanku la qaatay wakiilo ka socday qaramada midoobay amisom iyo ambasadorada copenhagen group laisku yiraahdo kulankan ayaa labada dhinac waxaa iga wada hadleen doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka soomaaliya sanada 2020 ilaa 2020 iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka guddoomiyaha golaha shacabka maxamed muuse sheekh cabdiraxmaan ayaa madaxda uu la kulmay ee ka socday beesha caalamka waxa uu ka codsaday in dowladda soomaaliya ay kala shaqeeyaan sidii u qabsoomi lahayd doorasho dalka soomaaliya ka dhacda xubnaha wafdiga ka socday qaramada midoobay ee beesha caalamka amisom ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in arrimaha doorashooyinka ay ka caawin doonaan dowladda federaalka soomaaliya islamarkaana ay ka taageeri doonaan sidii doorasho ugu dhici lahayd gudaha dalka soomaaliya sharciga doorashooyinka qaran ayaa waxaa hore u ansixiyay xildhibaanada golaha shacabka waxa uu hadda hor yaalaa xildhibaanada aqalka sare si ay u ansixiyaan kadibna uu u saxiixiyay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo dhinaca kalena xusid mudan tahay in guddiga xibnaha aqalka sare u xil saareen wax ka bedelka qodobada ku qoran sharciga doorashooyinka ee kulamo kala duwan ay ku lahaayeen labadii maalmo ee lasoo dhaafay gudaha magaalada muqdisho islamarkaana ay ka talagelinayeen qeybaha kala duwan ee bulshada waagaakeen daawadaya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle qeybihiisii hore ayaan ku guda jirnaaye iminka haddii aan eegno madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu maalimadii shalay gelinkii dambe kulan kula qaatay guddiga qaramada midoobay cunuqabateynta soomaaliya xarunta madaxtooyada fila soomaaliya kulankaasi waxyaabihi looga hadlay waxaa warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha warfinta madaxtooyada xiriirka cabdinuur maxamed axmed jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madana maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu maanta kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada villa soomaaliya safiirada ka socda guddiga cunaqabateynta ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu hogaaminaya safiirka dalka belgium madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey guddiga cunaqabateynta ee hubka ee soomaaliya fursadan ay ku yimaadeen soomaaliya si xog dhaba ay uga helaan horumarada laga sameeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday sidii loo xaqiijin lahaa in soomaaliya ay muujinayso dib u soo kabasho waxaa kaloo madaxweynuhu uu adkeeyey in dowladda federaalka soomaaliya inkastoo 12 sano lasoo dhaafay ay ahaayeen hay-adaha dowladda kuwa nugul haddana dowladda federaalka soomaaliya in 3 sano ugu dambeysa ay ka qabatay shaqo aad u ballaaran oo tirikoob lagu sameeyey ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha kale ee dowladda sidoo kale in tirikoobkaas lagu xaqiijiyey
diwaan gelinta iyo tirada rasmiga ah iyo cududda ciidamadeena tiradooda iyo tayadooda sidoo kale si dhaba dib loo daraaseeyay hanaanka kaydka hubka ee Soomaaliya oo runtii shaqo wax ku ool laga qabtay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu sidoo kale xusuusiyay gudigan ahmiyadda ay leedahay Soomaaliya inay hesho taageero dhinac walba ah oo looga qayb qaadanayo dagaalka kooxahan argixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish aan uga hortageyno madaxweynuhu sidoo kale wuxuu adkeeyay runtii ahmiyadda ay leedahay in golaha amaanka qaramada midoobay inuu kaalin mugla ka qaato sidii ciidamadeena qalabka sida ay ku heli lahaayeen agab iyo tababarro lagula dagaalamayo miinooyinka dhulka lagu aaso oo ayadan aada ugu batay iyo sidoo kale qaraxyada ay kooxahan soo maleegaan maadaama dagaalkooda uusan ahayn dagaal hadda toos ay ciidamadeena kula jiraan oo uu noqday dagaal maxay ahayd ku dhisan ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo miinooyinkaas iyo maxay ahayd dhibaatooyinkaas ay maleegayaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu sidoo kale adkeeyay iyadoo laga duulayo ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee dalkan uu dhaco iyo kaalinta ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka inay dowladda federaalka Soomaaliya muujisay inay kaalin mugla ka qaadanayso sidii xasilooni iyo amni iyo waxqabadsi loogu soo dabaali lahaa mandaqadan sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fargelin kasta oo lagu dhaawacayo midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed annagoo doonayna in ixtiraam iyo wax wada qabsi xiriir ku dhisan inaan la yeelanno cid walba oo doonaysa inay Soomaaliya wax la qabsato guddigan uu maanta madaxweynaha la kulmay ka socday golaha amaanka qaramada midoobay gaar ahaan guddiga qaybta cunaqabateynta waxay runtii bogaadiyeen horumarkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga gaar ahaan dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo hufnaanta oo kaalin mugla ka qaadanaysa kobcinta iyo xoojinta hay-adaha dowladda waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubarada ay u soo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya haddii ay idmo waxaana rajaynaynaa in sanadkan 2020 uu noqdo sanad ay si dhab ah u wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiyada u qaabilsan arrimahan. Odayaasha dhaqanka ee galmudug ku sugan ayaa waxay hadda baaq u direen qaabkii loo dhisi lahaa maamulka galmudug oo mideysan, iyagoona dhinaca kalena baaq u diray Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo hadda la tilmaamay inay ka soo horjeesatay doorashada iyo qabanqaabada hadda la filayo in loogu qabto magaalada Dhuusamo Reeba. Odayaasha dhaqanka oo kulan ku yeeshay Dhuusamo Reeba ayaa waxa ay ku baaqeen in si nabadgelyo ah labada dhinac ay iska soo horjeeda ay ku xalayaan, isla markaana waxay si gaara ula hadleen maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca culimadoodinkooda. Haddii waxaan daawataan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo maalimada kulanka kadib markii ay yeesheen warbaahinta uga warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد مركو ود ماشي وحنا كسلام هيا صلاة دين تا دقن كا يا بحدا صحافة دا وحنا كسلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورس صحافة كان أما شركة إن شريعة إد ما أنت وحنا قبتي وقام ياشي دقن كا قل مدوق صحيح ياشي وير وحنا ماشي فديه وقبتي شركة إن شريعة halku dhagaysuna waxa weeye waa badbaadada galmudug weeye galmudug sidaad la socotaanba 7 bilood ayay soo jiitamaysay intaasna arqabadaha hor taagnaa hal dhan ayay u badnaayeen waxaana intaas aanu dhiraan dhirinayna ama u dulqaadanaynay in la helo dowlad loo dhan yahay oo galmudug waxaad la socotaan beelaha galmudug hanaan wax qaybsi bay leeyihiin dastuur bay leeyihiin galmudug ay ku dhisan tahay waxay u hoggaansameen odayaashu oo naftooda ku qanciyeen iyo bulshadii ay matalahayeen xubno aan sharci ahayn oo aan dastuurka galmudugna ku qeexnayn ayagana wax dana aysan ka dhex arkaynin inay ka tanasulaan ayagoo arintaas ay ku kalifaysay culaab uga timid beesha caalamka iyo dowladda federaalka beesha caalamka iyo dowladda federaalka oo ayagu u arkayay
إن حمناها إن لسيو سلفو أي تاي حل مدبضاً أيان وحانو كهالليني برامج كاس إنه سنحله هين إن تسطور كجل مدوجنا أوصل وافق سنين وحشر عيانا أي سنة هين مركي مدرس دار وحصوتشي تمين وحانو لو بهدي وحكون اسمه هيان أنا سكت أنا سول بالشدة أنا لو واحد صورت جل هين أنا قادم واحد عادي إن رديسي برلمان كي جل مدوج وأنا وأنسي هنا سشرعية لحدا يستقال حمود صلفنا إلى تبيد لو تنكي حمود وعدادسك هي شرع الدردة نلاك يا قاضي مركي لسكو كان برلمان كي وجدون كي لو دورتي شقادو دينا أي بلابين مر لبعض وحاتمد عرقبات هورلة وآه إن قرقرة هورلة يدباتوين يجل مدوك إنه يسان شاقين بارمان كي شرعي أهاي أو آن دورانانا أي هور استاقان بارمان سكيس سيداس أوغاد وحان ربنا ومناشا ما انتكا عدينينا المركة كوباد هادان هاي أو ياشا لغان كيسي حياشا أو متلا يبالها جل مدوك عدة كري أو أن أقوانسان هاي أو شرعي إنه يتهاي لحدا إيا سغالك حبنود أو بارمان كا أو أنه وأن صوت دوراني أو سيحايا كوفرية لما تنكو حبنود oo sharci darada loo ka qaaday oo sulfo loo kaga gooyay oo beesha caalanka iyo dawladda federaalka ay nagu cadaadisay anaga siixka ayaa kuma fadhiyaan cadaadiskii iyo baalki dhibaatooyinkii intaas soo jeetay tarasuuladka aan ku sameeyay ayay uga mid noqdeen baarlamaanka mar labaad hadii ay baalki ay la yimaadeen inay barnaamijka ka hor yimaadaan oo maamulki galmudug uu ka shaqeyn waayo marka koobaad waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biiraan baarlamaanka galmudug shaqadoodina ay wax ka qabsadaan hadii ay dhici weydo muddo 12 saacadood gudahood hadii ay dhici weydo waxaanu cadeynaynaa markii horena inay anaga saxiix ka aya ku fadhiin shaqada galmudugna ay socon doonto insha Allah qadir aanan magacaabi doono 20 ka xubnood ayagoo sharci ah sida arkaysiinba shirkan jaraa'id ama arintan ayada ah waxay waxa qabtay odayaasha galmudug qasatan saxiixayaasha iyo salaadinta galmudug qaar kamida sababta uu qabsoomo waxay ku saabsan tahay sidaad ka warqabtiin galmudug muddo 7 bilood gaaraysa ayaa loo fadhiyay in dawlad ay ka dhisanto galmudug leedahay oo tirir adag ku taagan una dhisanto deegaanka galmudug iyo beelaha galmudug ay ka koobantahay arintaasi waxa dheereeyay waxay ahaayeen sida laga warqabo khilaaf ka jiray niman la yiraahdo ahlu sunna wal jamaa ama sufa oo diidanay in arintaasu ay dhisanto oo maamulkaasi uu dhismo nimankaas ay caqabad ku ahaay baad shida wa taab waxa la gaaray go'aan ayaga baarlamaanka galmudug wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeysa 89 xildhibaan in 89 ka xildhibaan laga siiyo 20 xubnood oo aan xaq ahayn laakiin xal mooday ayaa go'aan lagu gaaray go'aankaasi waxa uu ahaay mid ay heshiis ku galeen dawladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo beesha caalamka oo goobjoog ka aheeday saameyn badan ku leh arrintaas inay saas noqoto iyo galmudug dhismaheedii beelaha beelaha markii loo soo gudbiyay arrintaas xogaa way rakatay culays badan ka yimiday bacdu shida wa tacab odayaashi galmudug oo saxiixa loo xireeyay xildhibaanada 89 ka ah markay kabiye diideen muddo dheer kadib waxay isku qanciyeen odayaashu in si galmudug ay u hesho xal waara iyo dawlad mustaqbalkeeda higsata in 20 kaas xubnood loo bixiyo dawlad ay u dhisanto oo saas lagu badbaadiyo galmudug dawladdeedii waxaa la soo gaaray in la galo la gudagalo baarlamaanka dhismihiisa baarlamaanka saad ogtihiin markii 20 laga jaro
وبيلها قلم دوق لاقى يبيه وحكى سهرتي لحدن إيو سقال حل دبان لحدن كيا سقال كاس حل دبان أضي ياش مركي صاح ولين قال صفنا أي كان ستي لبعتن كيد حل دبان ساسا كارم كي أو كورن ما ذي اسمها أي صح كون نقدين دورش على الجلي دورش هذا سي مركا برلمان كواحد دورتين قدومية يلا بكو حجين way ku jireen oo raali ku ahayn way ku qaracsanaayeen meeshii markii la marayo waxa la soo gaaray markii baarlamaanka ay dhismeen kadib in la qabto gudiga marka madaxweynaha galmudug iyo madaxweynaha ku galmudug dooran laha ma qaan haddii sida ay wuxu arkeen halkaas hakada ka galay wuxuu soo jeediyeen barnaamij aan sax ahayn oo macquul ahayn oo la qaada karin oo ah markii hore ba gudiga doorashada gudoomiyaha gudiga doorashada inay qaataan باور قيب سجى أنت كذا بيسو حكومة أي مدحوينه مدحويهانا إني باور شيرين كاس لو ذاكو وسيس حلو وذاكو أنت عايز مركب واحد نقطتي مثلا أقبل كارين برهانكو مركب اسمه كذب سأكتهم به وحالك جود بأورر وحالك جود بكوح وحالك جود بقبيل كلمة وحول اسمه نظام ما أنت واحد تاجنت هاي كمدام بيستي إن وحي اللي قبل لما إيوه أيجي الدولة دو يأضيعش أي قبل لما إن دبل لقى بحه وهذا أنا جاب جوك لقى بقى هين إن أما بقى أنا دول تاجنين الحقيقة اللي سو دول استعجوا وقل مدو واحد لورست واحد نمر كان قدي دينا هل كان سجن مدي أو أن لا دنغناي نا ولا جيفو إني أو أذن واحد وجيء وحي أنكو صار دبتان لي يا دولة دي أنكو صار دبتان لي يا برلمان كأنكو صار دبتان ما أنتي إلا يري وعبك مجران هذا تكوك بلا بيسين أوقاب نبديد نمأه أوقاب إن هذا مرلا بعد قدر الله نقدأه أوقاب مرنسين أه إيه أنت حسن ليه أنت هالليسي قدومي هالليسي هذا دودين النقط وحن ليه تبار لبانك بار لبان دود كريك لما أهم وعقود السنة هاب شرعة وعقود السنة هاي تستور أم كريستيشن نظام كاسا الوسط دورته قدومي هالبا قدومي كوحوانا والله دورته labaatanka xubnood ay soo falaheed goob joogay ahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo labada xubnood oo ku xigaanka gudoomiyaha ku xigaanka koobaad ee ka labaadba goob joog ku doorteen kaliya waxa la isku qilaaf waxay ahayd gudigii doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigaanka oo ay gorgortan ku galeen dhayn gudoomiyahaana la siiyo iyo anagaana la siiyo waxay ku haboontaa maahane wuxuu waxa loo fadhiya waa hab sharci waa loo fadhiyaa baarlamaan waxa lagu fadhiyana waa sharci hanaanka ayagu ku fadhiyana sharci bay ku fadhiyaan maaha marka wax la kala qaybsan karo banaanka wax lagu kala goosanay maan qaybti anagu aan garanay ee maslaxada ahayd ee galmudana ugu tanaasulna in ay ku dhisanto oo ay cageeda ku istaagto ayay ahayd 20ka ayagu ku yimideen waana 19ka beelood waxaan leeyahay marka oo rabaan halkan fursada suga jeediyo 20ka xubnood ee xilbanaanada 19ka beelooda waxaan u soo jeedinayna horta fursada ay haystaan fursadaas inay ka faa'iideystaan oo ay baarlamaanka dib ugu soo noqdaan ayagoo eegaya dibka laga soo maray ayagoo eegaya ayagoo wali xubnihii saxda xataa ay mararka qaar ku taagneen oo qaba iladi percentage-ka u lahay aan ay sabab ku fadhin oo si cadaalad darro ay markii hore inta badan ku yimaadeen ayaan hadana mar labaad aan ugu sabarnay si ay galmudu cageed ugu istaagto dood gobolad galmudu waxaan leenahay marka fursad ay siinay baarlamaankii nagu soo noqdo haddii ka dhiga adeegtan oo arinta aynu ku cuslaato oo aad naqataan xubno isku duuban oo inay wax muxuu ahaay gorgortan gala aad ku noqon kartaan idin ka yeelimayna galmudug inay saana ku dumumayso gudoomiye gudoomi ku xigaana u dhisan hanaan sharciya idin kala reebay anaguna banaanka intaaganahay 20 xubnood ee shalay taan bixinay ee beesha caalamka inagu cadaysay dawladda federaalka oo ay naga qaaday waxaan soo jeedinayna in dib loogu soo celsho yana anagu aan dib u doorano mana aqbalayno ayagoo halkooda jooga banaankooda baarlamaanka ka jooga ayaan kaalintii 20ka xubnood 19ka beelood ku buuxinayna hadda la wado ogolaado intaasan soo jeedinayna sababtoo wax hadda damba ee anaga nooga haray ee hadalo maba jiraan ayagoo markii hore aan ku heshiinay nidaamka aad wax ku qaadateen aan ku taageernay ordo wax ku soo dhisa heshiiskii bay ka baxeen haddii heshiiskii laga baxay oo wixii la hagaajin lahay oo isla dhisan lahayn la dhisan la yiri
annagu waan aqbali weynay 20kii baan soo qoronayna hadii ay nala ay la noqoto ayagu inay banaanka gorgortan ku gali karaan annagu 69kan ku beerinaa 89 saas u bixsumaa saasena xubnuhu baarlamaanka galmudu ku dhamaana hadii la wado ogolaan walaal yar markaa waxaan leena intay halkaas ay isna wada gaarin oo wadaadada suf u soo jeedinayna hoggaankooda waxaan leenahay arintaas dib loo noqdo waaga ka indaa wadiyaal wili waxa daawaneysan qaybihii dhexe barnaamijka dirada shabeelle qodobada dhowra ay ino soo socday kamid yihiin madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo sheegay in haween Soomaali ah oo ku biiray daacish dib loogu soo celinayo gudaha dalka Soomaaliya bas imin kaad yaan eegno howlgalka midowga afrika ayaa misoom ayaa waxay u soo gabagabeeyeen tobabar laba maalmood uga socday xubno ka tirsan maamulka koonfur galbeed howlgalka midowga afrika misoom ayaa soo gabagabeeyeen tobabar laba maalmood ku saabsan xuquuqda aadanaha oo loo qabtay shaqaale ka tirsan wasaaradda maamulka koonfur galbeed tobabarkaas oo ka dhacay magaalada baydhabo tobabarkaas ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in loo suurtageliyo shaqaalaha wasaaraddaasi xoojinta iyo hagaajinta difaaca xuquuqda aadanaha tobabarkan ay ka faa'iideysteen 72 sargaal oo ay ku jiraan 15 dumar ah oo ka kala socday wasaaradaha haweenka xuquuqda aadanaha wasaaradda cadaaladda iyo tan amaanka gudaha ayaa ku soo dhamaaday magaalada baydhabo gabagabada tobabarkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee koonfur galbeed ra'iisa maxamed iyo saraakiil ka socotay amisom iyo qaramada midoobay ole kabla moton oo ah sargaal amisom u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ujeedada tobabarka ay ahayd sidii loo hagaajin lahaa xirfadaha xubnaha shaqaalaha wasaaradda ee muhiim ku ah in u suurta gasho in ay difaacaan xuquuqda dadka jilicsan ee caruurta iyo haweenka ku jiraana through this training the people who have participated in this training would also be able to not only exercise their duties within the ministry but to also further sensitize people within their communities and to be able to respond wherever they encounter any other violations Yusuf Abduqadir Maxamed ee gaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee maamulka koonfur galbeed ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saarayso xoojinta iyo difaaca xuquuqda dadka siiba haweenka iyo caruurta wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha mar walba waxay ka shaqeysaa sida uu heli lahaa qof walba oo dhiban ah ee xaq u leeyahay taasina waxaa lagu gaari karaa marka la helo shaqaale tobabar oo leh khibrad u leh anigoo kaashanayno partnerska dadka nala ah sida ay Amazon qaybteeda human rightska xuquuqda insaanka iyo UNSOM ayadana sidoo kale qaybteeda xuquuqda insaanka waxay inoo suurtagashay inaan workshopada noocyadan oo kale aan qabano aanu rajaynayna sidoo kale inay tababarada noocyadan oo kale ay socon doonaan ilaa iyo dadka shaqaalaha wasaaradda dhan awoodooda dhisma doonto Gloria Chess sargaalka difaaca xuquuqda u qaabilsan Amisom ayaa sheegay in ilaalinta xuquuqda caruurta ay tahay mid muhiim u ah siiba Soomaaliya oo muddo dheer ay ku sugnayeen xaalad khilaaf ah waxaan rajaynayaa intaan in ka badan jirinigii inay noo sameysay sida anaga bulshada kale aan u gaarsiino waaga ka yenda wadiyaal qaybii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle xayaan soo gaarnayay imika hadiyan eegno madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haween Soomaaliyeed kuwa oo hore ugu biiray daacish in dib loogu soo celinayo gudaha dalka raadiyaha dowladda Sweden ayaa shaaciyay in haween ka tirsan ururka daacish oo asalan ka soo jeeda Soomaaliya loo soo tarxili doono Soomaaliya haweenkan oo haysto dhalashada dalka Sweden ayaa su'aalo lagu weydiiyay xeer military oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Syria warbixintan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday in haweenka dib loogu soo celiyo dalkooda safiirka Soomaaliya midowga Yurub Cali Saciid Faqi ayaa waxa uu sheegay in haweenka aysan maxkamad ku tagi doonin Soomaaliya maadaama aysan dambi ku lahayn halkaasi sida laga soo xigtay saraakiisha kurdiyiinta waxaa jira qiyaastii 30 ilaa 40 muwaadin Swedish ah oo asal ahaan Soomaali ah kuna sugan xero la yiraahdo Holkam ee ku taala Syria
أمبassador فقي أي وحوش جاي إن مدافعينها الصومالية وقاتي جوانكا كدي مركي ودمذا هيري روب جديدة إن إقبالان هوين كايسيس أصلها الصومالية ولا شيء قدهن دعوة ديال قطب كاس يعني قدهم بيا برامج كات ديرة دشابيل وحن عبد عسير قولت هذه برامج كان كل عفوا حد بقول دالان كرتا براه بوشيد عن كل الناس إذا فيسبوك يوتيوب كشابيل تي في وأنا كم سنتين دعوة شد برامج كات ديرة دشابيل مسكح لك التدالي إلا أنكر شواما مرق لك الشقي إلا أنكر حواما مسكح لك التدالي إلا أنكر شواما مرق لك الشقي إلا أنكر حواما